wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Xamse Siciid Xamse oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay soo kordheen dabaylo xooggan oo saameyn ku yeelan kara jawiga iyo cimilada Soomaaliya taasoo keentay dowladdu inay digniin bixiso. Wasiirka ayaa digniin adag u diray dadka ku safra badweynta iyo kalluumaysatada kuwaasi oo laga dalbayo inay joojiyaan safarka badda iyo kalluumaysiga inta dabayluhu ay socdaan si naftooda loo badbaadiyo. Fatahaadaha iyo abaaraha hadda waxaa nagu soo zaa'iday maxaa la yiraahdaa dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya, dhinacan horta wuxuu ku bilaabanayaa waddanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo jubbada hoose. Jubbada hoose sida Dhoobley oo kale, maxaa la yiraahdaa iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow, iyo markaa hoos usoo degay sida Cabsi waxaa laga qabaa in dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraawe, marka iyana laga yaabaa in xamar. Marka waxyaabahan kan waxaan ka dignay dadkii kalluumaysatada oo meelaha ka shaqeynayay inay ka fogaadaan, anaga xaaladaan aan gaarsiina meelahaas inay ka fogaadaan si ay dad badan, anaga muhiimaddeena waa inaan dad aan badbaadina. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay khasaarooyin kala duwani ka dhasheen daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhuftay deegaano ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo jubbooyinka qaar ka mid a, isaga oo sheegay inay muhiim tahay gargaar bini'aadanimo oo degdega in la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan dad khasaare hantiyadeed iyo kuwo nafeed ba ay ka soo gaartay daadadkaasi. Marka saameynta guud ee fatahaadan iyo shan waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha samafalka oo waddanka ka shaqeeya degdeg ah inay meelahan fatahaadaha ka dhaca specifically magaalada Afgooye maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihin dadkaas la gargaaro. Aniga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihiina hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Igaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno. Daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay waddaa dadaallo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose kuwaasi oo fatahaadda webiga Shabeelle uu saameeyey, waxaana ay dowladdu ay dalbaysaa oo ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadnimo oo degdeg ah loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Afgooye kuwaasi oo ku guryo beelay daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale degmada Balxad. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xamse Siciid Xamse, sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka ayaa waxa uu xusay in ay dowladdu hadda waddo dadaallo lagu ogeysiinayo hay-adaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobollada dalka sidii loo gaarsiin lahaa fariimo wacyigelin ah iyo sidoo kale digniino looga digayo halista inta aysan dhicin ka hor si ay dadku uga feejignaadaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.